أنا حافظها جو قبل ميل بوس بريس لقى دساي جوكتي ماشي كتب بعد السوق وجيدي markaas ceel ku dhacday haweeney lagu magacaabo asli maaday muuse oo ahayd dadka barakacayaasha ah ee degan tabeelaha Sheekh Ibraahim deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho ayaa waxa ay ku dhacday markaas ceel dheer oo halkan ku yaala ceelka ayaa dhirirkiisa waxa lagu qiyaasay ilaa iyo ku dhawaad 100 mitir kadib markii ceelka ku dhacday ayaa halkan waxa soo gaaray eheladeeda iyo sidoo kale maamulka deegaanka Garasbaaley si markaasi loo soo badbaadiyo haweeneydan ceelkan 90 mitir ka dheer ku dhacday waxaan lagu waramayaa in ceelkan uu ahaa ceelashii hore isla markaana uu yahay ceel aan markaasi biyo lahayn maamulka deegaanka Garasbaaley bahda caafimaadka iyo sidoo kale dadka ceelasha qoda ayaa hadda waxa ay ku howlan yihiin sidii ay u soo badbaadin lahaayeen hooyo asli maaday muuse oo halkan maantay duhurnimadii ku dhacday waxaana la sheegay inay ahayd haweeney 4 caruur haysata oo ilaa iyo 30 jir lagu qiyaasay sidoo kalena ahayd haweeney xaamila oo caruur haysata xilliga ceelka ku dhacaysay ayaa waxa la sheegay inay halkan qoryo ka guranaysay xaajigeeda ama saygeeda aweys ayaa waxa uu inooga warramay xaaladda halkan ka jirta iyo xilligii ceelka ay ku dhacday xaafadda joog gabadha meel boos bariis laga dhisay joogtay meesha ku tabcad suuq ujeedi markaas ceel ku dhacday ana mala jirin alahaasa ka warqabay adii 6 saac ay marka hadda maxaa halkan ka soconay meesha ceeleydii joogtay oo gurmada u timid iyo degmada laga yimid Garasbaaley laga yimid gurmad ka yimid nimankii ceel khudista oo qabada ilaahay ana joogo gabadhi ku jiraan hoosha hayaan inta ceelkan intee waaye ayaa leeyahay ma ceelkan ma dhawa dawladda siyaad bar noo ayaa marka gabadhu ma caruuray 4 caruur 3 oo gabadh iyo hal wiil haddana xaamil waay أنا وحي خبطان هذي نقول إذا نقول نفترض إلى روح إذا لا حرت سهل يمكن وإحنا دعمنا إنه نقرقار dhanka kale Cabdullaahi oo ah gudoomiyaha waaxda tabeelaha deegaanka Garasbaaley ayaa wuxuu nooga warramay xaaladda halkan ka jirta ceelkan waa ceel muddo dheer qodnay oo biyo laga waayay halkan goof ay ahayd markii hore haddana meeshan dhismo hormuud oo leeyahay oo bacweynaha ku yilay gabadha ceelka ku dhacday waxay ka mid tahay dadka barakacayaasha ah oo meeshan degan kulley jaabeys iyo qori ay dab ku sheedatay meesha ka soo doonatay saas darteed ku dhacday ceelkuna waa ceel aad u dheer oo ilaa 100 mitir gaaray biyana aan lahayn hadda markii maamulkii iyo dadkii deegaanka iyo kulli la isu yimid waxaa la bilaabay hawl gurmad ah oo lagu soo bixinayo sida ay u jeedin welina hawshii way socotaa ma dhamaystirmin marka wixii natiijo waxaan soo gudbi doonaa markii aan hawsha gurmadka soo dhamaystirno waada gudoomiye agabka aad haysataan marka loo fiiriyo ma ku filan yihiin in agabkaasi gabadhan lagu soo badbaadiyo horta uma leen maayo macnaha badbaado horta inay nooshahay ma aaminsani maxaa dhaca ceelka waa ceel dhisan oo dhagax ah oo 100 mitir ah laakiin waa agabkana kulli waa agabkii ceelasha lagu qodi jiray ma aha wax casri ah oo si degdeg wax loogu soo badbaadi karo laakiin waxaan isku dayaynaa in meedkeedii qofkaas la helo oo si macnaha dadkeedii u aastaan ay u sabraan waa tahay bal marka adigu maxaad soo jeedinaysaa maadaama hadda badbaadintii ay socoto bulshada ku daawanaysa maxaad leedahay kulli waxaan leeyahay in sida dhibkaan oo kale inuusan dhicin oo hadda ceelkaan oo kale la daboolo oo la shubo ceelasha saas oo kale oo meelaha cidlada ku yaalana in laga taxadiro in dadkan masaakiinta aysan ku sii dhibaatoobin saasaan soo jeedinaa Cabdikariim cali aadan deegaanka Garasbaaley duleedka Muqdisho